السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سن كنا سو دواد برنامج كنا لايف ترانس في ابديت سيد عادي برنامج كنا حكو سو قادنا شي كوي كان ما حنت سوق يرب كجان ما دام بشان جنا سوق يرب فرني هي فضلا داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كي عمرنا وحا مركو اد كوبلاوي نا داود يا شقي ما بدن ان كوخد ما يونايتد اف صحن دافع الهولنديس كي لو مغعاتي متفوس منسه وحونو كوبيريا كوخد بار ليفركوزن او كو قادنا سهل لبيع 8 مليون او بون اما 2 مليون او يورو عيارين كان دافع كعيار وحو ديده كونتراكت عصب انه صحيح قندراس كيسن وحو كو اجي دمات كي العراد كان سادته يونايتد وحو اوغلان تيمو تفس منسه قيمه جبا انه كو اادو كوخد ليفركوزن ويل كان تيدي وناسن داود ياش قما بس دحلات جيركا كوخد ما يونايتد وحو عياري صدن كلان دمانت تمد كلا دوان تن اي ماركي كوخدان كغا سو بير اكاديمي نادي اياكس حقاقي 2014 وقتي كلا دون حما لو سي كو حا كريستال بالاس اي فولهام مرنوم ايسن اسولو غنس جوقتا انه وعيار ما يونايتد دوان وحو ديده كونتراكت عصب انه سيحو سادرت تيمو تفس منسه هاتن وعصب وحو كغا بلابن دونا كوخد بار ليفركوزن اسو اسك دي دلبيه كسو غارين كو حا اي كميدين هرت برلين مارسيليا ايو سدو كلا اياكس سدا هاتن شبكه مانشستر ايفن نيوز دابع اسو ياريان كان يونايتد ستوس او فسهن او كري وحا كخيكتو تجاوز عفوا انه كغدب سيدي او مان يونايتد او بيري لاي ان عكل داوداياش قيمان بدل ما عني كوخد مانشستر يونايتد اولي غانا سوجر او لهلا ورباهينتا كور كولن يونايتد اي وجاهين كوخد بانلي وهو معاني كان شيغي ان كوخد مان يونايتد بشان جنا عيارتو اسن سو قادن دونين معاني كان هو شيغي سيدي عادي هل علاد كو ميل دحمراي ان ادغت امي كو ادغت كو حكستو ان صحيح سميسو سادرت و هو لي دروفا جرا اوغد اولي ما فلين كوخد مان يونايتد عيارتو ان كو سو بيران كوخدان وحال لا حديرنا عيارتو اي كميد هين بابوكارا سامورا او قد كدح عيارنا ادي ليل ماكس ارونس او دافع غرب كميد كغا عيار كوخد نورويج لكن اولي و هو لي كوخد ما ايمان درن عيارتو ولي معاني كان هو قرت ان سراكيش مان يونايتد دبغال غار كو سمين لودان عيارتو لكن هل علاد كو ميل maray kooxd la keenin doonin leel waxay ku doonaysaa babukara samora 35 milyan oo bon kooxa kala duwan ayaa doonayaan oo ay qayb ka tahay naadiga AC Milan laakiin waxa uu muuqataa ciyaareenkan kooxdiisuna si joogi doona wadayaasha qiimaha badan kooxdii Juventus mashquul xoogan ee bartan kaga jirtaa markii laga cabir qaata maantadii hore inay gacan ku soo dhigan wiilka lagu magacaabo Abdullahi Dabo oo ay ka soo qaateen kooxda Nantes wuxuu ku imaada ama daawadayaasha qiimaha badan haatan Juventus waxay dhameystiray soo kala ciyaareenka lagu magacaabo Nicolò Rovella oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Genoa wiilkan wuxuu imaaday xirada Juventus ee caafimaadka loo yaqaan Jay Medical تجاوز عفمادو كغدبي كدب وحو قالين كدوغ شي شان سنه سو كلاتن يوفو هي كو قاتن ويلكا مستقبل كفي عن 10 مليون او يورا لكن ويلكا لو مغع نيكول روفيلا وحو دب او لابت كوخدا جنوا او انت حل عرات كان كدمن و عيار دونو نيكول روفيلا وحو كميد هي عيارتودي تالان سراد او بندغ في عن سادته يوفنس غانتي كو سو دغان ويلكا مستقبل كفي عن لكن جنوا دب لو عليه سي حل عرات كان اسي و تورمركا او سمينايا حقاغا نو سو فول ايو ايمان دونا يوفنتوس اي غرونك اليانس ستاديوم نعكل داود يا شقي ما بدا شيكوين كلا جير وحا قيب كي مركي aan fiirno kooxda AC Milan daafaca Brazilian ka lagu magacaabo Duarte si rasmi ah u fasaxeen haatan wuxuu ku sugan yahay dhankaas Istanbul asagoo tijaabo caafimaad u maray kooxda lagu magacaabo Istanbul Başakşehir afar laatin jirkan daafaca ka dheela xilciyaradkan kooxda AC Milan wuxuu u ciyaaray saddex kulan oo kaliya sadarta Milan ama ay ku dhibeen Leo Duarte kooxda Istanbul Başakşehir hadii uu anfaco toos ay u iibsan doonaan kooxda Milan daafaca waxay soo qaateen xagaagii 2019 markaasna 10 milyan oo euro waxay kaga soo qaateen kooxda Flamengo sadarta naadiga Istanbul Başakşehir waxa waajib ku yahay markuu xilciyaradkan u ciyaaro xagaaga damatoos oo iibsadaan waxaana rajaynayaa lacagta Milan ay ku soo qaateen 2 sano kor inay dabcan Leo Duarte ka heli doonaan daawadayaasha qiimaha badan Leo Duarte wuxuu noqday ciyaaran inta badan kooxda Milan caawin saadartay haata Milan way iska fasaxeen ciyaarankan wuxuuna ku biiray kooxda Istanbul Başakşehir asigoo loo rajaynayaa si buuxan sida kalshii markaatay dabcan xaqiijisa laakiin waa inuu tijaabada caafimaad ku gudbaa markaas ayuu dabcan si rasmi ah ugu biiri doonaa kooxda Istanbul Başakşehir inaa kala daawadayaasha qiimaha badan kooxa Spurs iyo Juventus waxay isku yeestaan ciyaaranka Argentinaska garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Nicolas Gonzalez kaasi oo Bundesliga Jarmalka dhex muuqdo una ciyaaray kooxda VfB Stuttgart naadiga Jarmalka ciyaarankan waxay dul dhigan 27 milyan oo pound wuxuuna sameeyay horumar ballaaran waa 22 jir garbaha ka doolo ninka lagu magacaabo Nicolas Gonzalez ee ciyaarad kor Stuttgart wuxuu ka caawiyay inay Bundesliga Jarmalku soo laabtaan asigoo u dhalashada wadayaasha qiimaha badan 8 gool sidoo kale tan bandhig heer sare sameeyay kadib daawadayaasha qiimaha badan ciyaaradkan Bundesliga Jarmalka ciyaaray kooxda VfB Stuttgart ciyaarankan wuxuu ciyaaray 10 kulan wuxuu dhaliyay ilaa iminka 5 gool waana laacib garbaha ka doolo wuxuuna macna Jose Mourinho doonayaa wararka Spurs inuu ku xojiyo halka Andre Pirlo asagana dabagal gaar uu ku hayo oo uu dalbanayo bishan Janaayo in loo keeno markii Stuttgart ay ku adkaan doonta Nicolas Gonzalez inay sii ciyaartaan.
dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala jir waxaa qeyb ka ciyaaraanka lagu magaca Martin Brathwaite oo kooxda Barcelona ku sugan wuxuu sheegay inuu sii joogi doono garoon Camp Nou. Ciyaaraankan kooxda Barcelona qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, laakiin wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimaha badan waxaan rabaa kooxda inaan sii joogo laba sano dheeraad. Ninka lagu magaca Martin Brathwaite toddobaadyadii ugu dambeysay kooxda Barcelona si wacan u caawinaya sababtoo ah 10 kulan ee ugu dambeysay kooxda Barcelona ciyaarta La Liga Spain 8 kulan ka mid ah lagu soo bilaabay ciyaaraankan. Sidoo kalena kooxdiisu wuxuu ka caawiyay muddadaas inay hesho 23 dhibcood. Weliba ciyaaraankan wuxuu la imaaday dhalin joogto ah, halka dabcan daawadayaasha qiimaha badan toddobaadyadii ka horreeyay ama dabcan bilowgii xilli ciyaareedkan inta badan kursiga kaadku ku jiray. Laakiin haatan waxa u muuqato ninkan bandhigiisa inuu joogtana weli waxaa la xasuustaa bishii November in Barcelona asaga ay ku soo moodeen markuu shabaqa gaaray kulamadii ay wajahayeen Dinamo Kiev, Osasuna, France Forest iyo kooxo kale. Marka Martin Brathwaite oo waqti fiican ku jira wuxuu leeyahay Barcelona sii joogi doona Danishkan maadaama haatan uu la qabsaday garoon Camp Nou. Ciyaartoyda kooxdan aad ayay isku fahmeen. Daawadayaasha qiimaha badan ciwaanada kale kubadda cagta ka jira waxaa qeyb ka ah kulankii dhexmaray Las Palmas iyo Aston Villa. Gabi ahaanba waa la baajiyay 4-4 lagu balansanaa. Taa beddelkeeda guddoonka English Premier League waxay ka dhigeen inay iska hor imaan doonaan Spurs iyo Fulham sababtoo ah kooxda Aston Villa ciyaartoy fara badan ayaa karantiil kaga jiraan. Waxaa la ogaa jimcadii aan kasoo gudbin kulankii Liverpool ay la ciyaari lahayn saameyntii COVID-19 awgeed ciyaartoyda kuwaad ee kooxda dhammaan karantiil ay ku jireen oo 33 jirada kooxda Aston Villa ayaa Liverpool la ciyaareen. Kulankaasna FA Cup-ka Aston Villa waxaa looga badiyay 4-1. Saa darteed kooxda Aston Villa waxay sheegeen inaysan ciyaari karin kulanka ay wajihi lahayn Spurs oo 4-4 lagu balansanaa kana tirsanaa English Premier League. Waxayna sameeyeen guddoonka English Premier League tallaabo degdeg ah qaadanay ku aadan kooxda Fulham inay ku wargeliyaan inay isku diyaariyaan kulankii ka baaqday ayaga Spurs in 4-4 la ciyaar doono. Kooxda Fulham arrinkan aad ay kaga xanaaqeen, sidoo kale tan naadiga Chelsea way ka xanaaqeen sababtoo ah Fulham iyo Chelsea ayaa jimcadan ugu soo fool la ciyaari lahayn. Laakiin kulankaas waxay ka dhigantay dib in loo dhigi doono oo laga yaabo Isniinta ugu soo fool leh ama Axadda ugu soo fool leh in la ciyaaro. Saa darteed Fulham waxay leeyihiin waxay nagu noqotay arrinta arrin kadis ah, laakiin guddoonka English Premier League waxay leeyihiin waa qasab in kulankan la ciyaaro sababtoo ah daawadayaasha qiimaha badan ma rabaan Premier League kulamo badan inay sii baaqdaan. Sidoo kale tan haatan warka ugu dambeeya waxay xaqiijinayaan kulankii dhexmari lahaa Chelsea iyo Fulham in jimcada laga baajiyay oo laga dhigo Sabti 16 Janaayo, halka Fulham 4-13 Janaayo markay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta Spurs kadib ay u geli doonaan diyaar garow kulanka Chelsea. Marka Fulham jadwalka waa laga qasay, wayna ku qasbay inay aqbalaan sababtoo EPL kulamo fara badan dhawaanahan baaqdeen saameynta COVID-19 awgeed. Saa darteed waxay leeyihiin guddoonka English Premier League janis kasta oo soo baxo waan ka faa'iideysan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii muddo bil kadib superstarka Brazilianka Neymar Junior wuxuu dib ugu soo laabtay barka kooxda Paris Saint-Germain. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay kooxda Paris Saint-Germain inta Neymar uu dhaawac kaga maqnaay. Waxaa shaqada laga raacday macallin Thomas Tuchel, hoggaankan waxaa la wareeyay Mauricio Pochettino oo labada kulan ugu dambeeyay Paris Saint-Germain leeliyay. Saa darteed Neymar Junior waxaa xiray tababar ku soo dhaway macallinka Argentinaaska Mauricio Pochettino oo ku faraxsan superstarka inuu soo laabtay. Maanta Isniin oo maalin shaqo u tahay kooxda Paris Saint-Germain ayaa tababarka Neymar ka soo muuqday, wuxuuna ciyaareenkan isku diyaarinayaa kulanka adag 4-4 la ciyaarayaan Paris Saint-Germain kooxda Olympique Marseille tartanka loo yaqaano Trophies de Champions qayb inuu ka noqdo. Balse macallin Mauricio Pochettino wuxuu warbaahinta u sheegay inay Neymar ilaalin doonaan, sidoo kalena ay jirto janis 50% kulanka Marseille ku ciyaari karo haddii caafimaadkiisa tam uusan ahayn. Gabi ahaanba kooxda kuwaad laguma soo dari doono, balse Paris waxay u tahay akhbaar wanaagsan. Neymar dhibaatadii dhaawac halista ay soo gaartay horaantii bishii December ee dhanka qoobka inuu ka soo kabtay ciyaarahanka markii hore waxaa la qabay cabsi ku aadan xitaa Champions League inuu ciyaari kana bisha Febraayo kulanka dhexmari doono Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Laakiin haatan xilli hore soo kacay waxaana u tahay akhbaar wanaagsan kooxda Paris Saint-Germain in superstarka oo dib ugu soo laabta. Daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qeyb ka ah weeraryahanka Ingiriiska ee kooxda Everton oo ciyaar Dominic Calvert-Lewin waxaa la xaqiijiyay inuu seegi doono kulanka Premier League 4-4 Everton la ciyaar doonto kooxda Wolves kadib markii dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay. Dominic Calvert-Lewin toddobaadyadii ugu dambeeyay bandhigiisa aad iyo aad hoos ugu dhacay, haatan Sky Sports waxay xaqiijinaysaa ciyaaryahankan dhaawac soo gaaray awgeed inuusan ciyaari karin kulanka Wolves. Sidoo kale macallin Carlo Ancelotti wuxuu sheegay shirkiisa daraad ku sheegay in dabcan Dominic Calvert-Lewin xilli kooxiisa u baahantu ka dhaawacmay, sidoo kale tan adeegiisa aan la heli karin kulanka ay wajahayaan kooxda Wolves. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan waqti fiican ku jiray waa markii laga cabir qaatay intaan la soo gaanay bishii December ka hor si qurux badan u ciyaaray, laakiin haatan ciyaaryahankan hoos u dhac weyn ku dhacay. Sidoo kale tan dhibaato dhanka muruq ayaa soo gaaray. Dhinaca kale Carlo Ancelotti wuxuu xaqiijiyay Brazilian-kiisa qadka dhexe ka ciyaara Alan weli inuu garoomada ka maqnaan doono ciyaaryahankan uusan soo kabanin. Sidoo kale tan 10 maalmood ilaa 15 maalmood uu soo foole kooxda Everton aysan heli doonin adeega ninka lagu magacaabo Alan. Daawadayaasha qiimaha badan warbaahinta Isbaanishka waxay weerar ku qaadeen ninka lagu magacaabo Hazard oo leeyahay kooxda Real Madrid qasaare xoogan ku qaban. Ciyaaryahankan sanadkii labaad ayaa dabcan u socdo oo uusan kooxda caawin karin, sida darteed shabakada Marca waxay leeyahay ama ay ku tilmaameen Hazard sayixii dabcan uu qasaarad badan ebed kooxda Real Madrid sameeyaan, maadaama ciyaaryahankan 100 milyan oo euro ka badan ugu fadhiyo ilaa iminkana. Dabcan xitaa uusan ciyaarin 30 kulan dhammaan tartamada kala duwan asigoo haatan ku sii socda muddo 2 sano oo kooxda joogo. Shabakada Marca waxay soo jeediyeen fariin ku aadan kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado Hazard inay iska iibiyaan. Sidoo kale jaraa'idka caanka Marca magaalada Madrid ka soo
baxaan wixii leen macalin sidaan xitaa uu ka quustay Hazard oo hadda kadib ma garab istaagi doono maamulka Madrid waxa qasab ku ah xagaaga nagu soo fool ciyaaranka inay ka tashtaan oo isoo qaataan superstar weyn kaasi oo laga maarmi karo Hazard dhinaca kale shabakada marka uu xilin ciyaaranka lagu magacaabo Isco oo rabo bishan Janaayo inuu ka tago kooxda Real Madrid waxa koor istaagay macalin sidaan kadib markuu sidaan ogaaday Hazard inaan isku halleyn karin oo wali boqolkii boqol uusan soo kabanin saa darta waxay ka dhigantay marka Hazard haatan wuxuu lumanayaa kalsoonida macalinkii sidaan sidoo kale maamulka Madrid quus ayay ka taagan yihiin ciyaarahankan waqti adag ayuu ku jiraa maadaama la iska ilaawo magaciisa sidoo kale tan uu noqday saaxiibu dhaawac dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Juventus waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaarahankeeda Argentinaska kubadda u sameeyay Paulo Dybala inuu garoomada ka maqnaan doono 15 maalmood ilaa 20 ama inta u dhaxeysa ciyaarahankan dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Juve Sassuolo 3 gool halkaga badiyaan saa darteed waxaa lagu sameeyay baaritaan dhameystiran haatan Juve waxay shaaca ka qaadeen adeegisna la heli doono muddo 20 maalmood ama in ka badan 2 toddobaad saa darteed la jooyay ma caawin doono Juventus kulanka muhiimka ah haddana ugu soo fool la ciyaar doona kooxda Inter Milan oo ay doonayaan kaalinta labaad inay kala baxaan daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan ku soo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta iyo soo kala qodobada guud ee ciwaanka sports kintaas aan ku soo idlinayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel kaga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh